Soomaaliya bidan way ku daytaa taas waa qodob aniga magacayga waxa la yiraahdaa Xirsi Faarax Cali dareenkaygu maanta aad buu wanaagsan yahay goorma halka tin halkan waxaan imid saaka halkii saabaan imid haddana waxay maraysaa 3 saac aan u maleynayaa dareenkaygu waa fiican yahay suxurtayada sida dadku u maartay u raadinayo doorashada qof iyo qof waaye iyaga oo muxuu ahayto si fiican oo kalsooni leh u raadinaya inay qof iyo codkooda ay ku maanta ku ciil baxaan qofkii matali kalena ay doortaan hadda ka hor waxaanu aragnay tii ina siyaad baanu aragnay mid xornimaa marka ma ahayn taas hadda waa qof iyo cod oo xornimo ah laakiinse taa waxaa laga baqayey in siyaad baa laga baqayeyo nin walba kiisu la aaday baal laakiinse hadda midkaa doontid baa la aadaysaa waxaanu ka ogeyn 2 sanduuq bay ahaayeen sanduuq cagaaran bay ahaayeen dadku wuxuu u badnaa kanina siyaad in lagu guro iyadoo cabsi laga qabo sanduuqa kale yaa lahaa sanduuqa kale cidda la dooranaysa anagu markaa ma sheegi karo laakiinse labadan sanduuq midna waa mucaarad baa la yiri midna waa mid muxuu ilaalinayaa dowladda adigu waqtiga xagee joogtay waqtigaa anigu anoo shacaba baan jooga markaa meel Hargeysa la yiraahdo markaa joogaa Hargeysa bar markaa joogaa anoo wiil oo dhalinyaraa marka waa fiirsanayay sida wax loo codaynayo waxaa la si askari baana taagnaa ee meeshaan shacabma joogin askar qori la taagan baa taagnaa askartana waa laga bixi jiray markiina walba midka la leeyahay waa kii dowladda baa lagu riday kan kale mucaaridkana waa laga leexanay saas waxaan farayaa maadaama aan nin odaya oo waayo araga aanahay waxa aan farayaa in muxuu ahayto ay ilaaliyaan amase ay ku daydaan walaalahood maanta Burtile codbixinta ay ka wadaan yaa wayna darsi kaa fiirsadaan sidaasiya si ka fiicanna iyo degmooyinka sare iyo Soomaaliyaba Soomaaliya bidan wayna ku daytaa taas waa qodob soomaaliya oo dhan meel joogtaba waayo xornimaynu helaynaa haddaynu noqonno dad soomaaliyeed oo midnimo kulligood ka simay iyo codkooda ay ku ciil baxaan waanina usan maanta uusan u turjumaanayn iyagu turjumaanaya oo kay garan waayaan iyagu inta dhaliila leh daadeer adiga waa lagu dhaliilay marakan annagu ninkaan rabnaanu dooranana annaga xor ah National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.